gudoomiyaha gobolka banaadir ku-xigeenka gobolka banaadir cali yaro cali aan magaciisa toos u magacaabe horta waa haraadi inuu intaan meesha sii joogaa bana dembiya dadka kow in calasho meesha laga xaaqay aheed ahayd sababtoo ah isagoo gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka banaadir ee arrimaha amniga iyo siyaasadda ah ayaa weeradan socotay dalka waxaa ka dhacday dhibaatooyin badana ka dhacay muddadan yar xukuumadii aanan weli la soo magacaabin ayaa lweera dadka nafta u keenay magaalada muqdisho aan ku sugannahay shacabka haddaanan maalin isbuucan haddaanan dhowr qof la dirin isbuuc xiga dhowr qofaa la dira datoori lagu dira dowladdu waxay sheegtay in gaangiistara ay ka dilaaceen dalka oo gaangiis u yahay waxaan dadka leynaya dhanka kale gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga ee siyaasadda ee gobolka banaadir bartiis facebook wuxuu kusoo qoray in badbaado qaran ay yihiin waxaan dhibaatada sameynayaba waxa weerada yaal weerada laleeyahay inay badbaado qaran yihiin uu sheegay waa gudoomiyihii amniga ee gobolka banaadir hay wallahi horta cismaaciilow cismaaciilow horta calashaan horta gudoomiyaha gobolka banaadir gudoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir cali yaro cali aan magaciisa toos u magacaabe horta waa haraadi inuu intaan meesha sii joogaa bana dembiya dadka kow in calasho meesha laga xaaqay aheed ahayd sababtoo ah isagoo gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka banaadir ee arrimaha amniga iyo siyaasadda ah ayaa weeradan socotay taliye xajaar oo taliyaha boliiska ah weeradan socotay 17 degmoa laysu dhaqaaqi waayey iyadoo dhibaatadiis taagan tahay waxay sabab u noqon rabeen inaan waddanka doorasho ka dhicin oo shaqadii ay lahaayeen iyo wixii shacabku u igmaday iyo baahidii ay taagan tahay oo dhiigu dad ka socdo ayaa toos waxay farag ula jireen waddanka inaan doorasho ka dhicin doorashada qasabay ahaydqasabay ahayd maahane calashan ma ahayn mid ay rabitaankooda iyo ku dhacday marka inay intaan isaga iyo xajaar iyo barasaabka hadda gobolka joogo inay intaas soo gaaraana dembiya taas waa afka aan ku ballaarina maahane waxa weeye meeshii dalka laga sixi lahay hadduu ka jiranya bal fiiri shaqadiisii cid kale u saarina uu leeyahay calashan meeshu ka shaqayn lahay uu leeyahay waa dad kale u saarina qoladii badbaado qaran qaarna baarlamaankay galeen qaarna dowladoodii ku noqdeen qaarna gurigoodii ku noqdeen markii la heshiyeen waaba kala tageen oo warkooda halkaasu ku dhammaaday marka calashaan marka inuu hadda yidhaaha badbaado qaran maaragtay calashan aan nool ama maaragtay weli dhibaato waddan koowaad uu yidhaahdo waxa weeye waa dembi uu ku jira waa laakiin maadaama uu yahay mas-uulkii amniga gobolka banaadir mas-uulka ahaa ee gudoomiyihii amniga uu ku magacaaban yahay dadka dhibaatada la kulmayna gobolka banaadir ay yihiin soo xaq uma lahan haddii waxay ula muuqdaan in ay yihiin inuu sheega uu yidhaahda war meeshaasi wax ka jiraan badbaado qaranna waxaan ognahay in dalka awood badan ay ku leeyihiin meelaha weerada ee ka dhacda waa meerihii iyagay u badnaayeen maxaa uga jawaabay taas maya wuxuu xaq u leeyahay inuu runta sheego laakiin inuu dadka misleading ku sameeyo marin habaabin ku sameeyo oo maaragtay barnaamij oo midda kale saad xukuumaddii meeshan ka tagtay oo ninkaas oo haraadigeedii yahay ama systemkii meeshan ka tegey wax kasta oo systemkan kale ka halaabo way ku farxayaan haddii xataa dadka dhan dab ku baxsanayo war dadkeenaa gubta ma dhahayaan waxay leeyihiin haddaa anagu joogi lahayn dabka waa la dami lahaa ay leeyihiin marka inay fowdada qeyb ka yihiin ayaa iska cad midda kale inuu xilka ka tagay aheed haddii uusan wax ka qaban karin inuu isagu banneeyo u yihahdo mar anigu hawshan wax kama qaban karee ha tilmaamo markaas xataa saasna sababtu way tahay aanuna xilka waabinay waxna waa ka qaba waayo laakiin kursigii aan fadhiyaa calashan maxaa la dhihi jiray ciyaalkii dadka dhibaateynayaan waxay ka socdaan badbaado qaran inay ka socdaan iyadoo la ogyahay xaqiiqda waxay ku qotanto marka walaal waddanka waa ka warqabnaa waxaa ka jirin waan ognahay marka insha allah waxaan rajaynaa in gobolkana maamul shacabkiisa u adeegaa uu imaan doono dadka noocaas u fekerayo maaragtay calashan shaqadoodii dad kale ku eedaynaana dad uga muhiimsan dalka u imaan doonaan ciyaal weeradana tallaabada ku habooneed laga qaadi doono haddana fursaas uu socdaa sidaan urarka uhelay gabagabadii barnaamijkaas soo gaarnay golaha wasiirada maxaa hortaagan ay kula tahay ismaaciilo golaha wasiirada waxaa hortaagan wax dadka dhan ku dhergsan yihiin waaye horta lamana hortaagnay waxa weeye maadaama madaxweynuhu uu safaro badan u baxay tal ahaanna ay ahayd inuu ra-iisul wasaaraha iyo waxyaaba badan ay ka tashadaan baarlamaankii uu xukuumadda qeyb inuu ka noqdo uu rabo oo inuu shirki golaha wasiirada inuu ansixiyana laga rabo calashaan dowladdiina uu aqalkii baarlamaan ka yahay oo aan laga maarmin waxyaabo badan oo isdiidan qaarkoodna is ogol yihiin qaarkoodna dhinacna iska ogolyihin dhinacna iska diidan yihiina dalka dhan ka jira marka inay waqtigan qaadato waxaan isleeyahay sabab kale umahaayo oon ka ahayn duruufahan ugu gadaaman insha allah iyadana waxaan rajeynaya in maarata waqtiyada soo dhow xariga laga jari doono waxaan leeyahay isteediyada ayay cilad ka jirtaa ma qabtaa taas
istaydiyada ka jiri karta baarlamaanka ka jiri karta siyaasiyiin kale ka jiri karta ururay ka jiri karta oo maartay dhisan wadan ka dhisan meel kasta way imaan kartaa sababtoo ah nin walba wuxuu rabaa qof oo ama danaynaya ama maartay isleeyahay maartay inuu gola xukuumadda u galo marka dalka dhibaato ku jira Xasan Sheekh xilligiisa waxa uu ku eedeeyay dawladdi xilli laga qaaday xukuumadda dalka Tanzania Xasan Ali Qeyre wuxuu lahaa waqtiga mucaaradku ahaa waqtigii xukuumadda loogu talagalay waa la dhaafay dhibaato badanaa halkaasi mucaaradka oo Xasan Sheekh uu yahay uu u jeedinayo dawladda soo xilliga lagu ma eedeyn karaa in arrimahaasi uu ka gaabiyay Xasan Sheekh lana xasuusiyay in waqtigii uu dhamaaday inkastoo baarlamaanka ay 10 maalmood oo ansixiyay horta wixii sharci noqday oo baarlamaanku ansixiyay aad ma leh calaashan waxa nimankaas lagu eedeynayaa iyagoo haysan sharciyad oo baarlamaanku ruqsad siinin inay maartay calaashan ay sidii doonan yeelayeen ay ahayd laakiin haddii inta uu taymigu madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ku yaraado oo baarlamaanka ka codsado iyaguna ay siiyaan waa dambi maahan hadda ka horna Xasan Sheekh kelmaddaas hadda ka hor waxaa loo su'aal noocaas ah wuxuu uga jawaabay asagaba ka jawaabay waxaasi ma aha noor fiilo koronto gadaal laga goynayo hormuugta marka aniga waxaan isleeyahay yaan madaxweynaha tooxidii aad laga badinin ha loo cudur daaro wayahay gogodi branch ka soo gaarnay waxaa tala u jeedin lahayd madaxda ugu sareysa dalka haddii ahaan lahayd dhibaatada ayaa weerarada ay hayaan la siyaasadeeyey dad badan waxay qabaan arrimo siyaasadeed ee tahay Ismaaciil anigu waxaan ku talinaa horta waxaan ka mahadcelinaa madaxweynaha qaabka oo ra'iisul wasaaraha uu soo xushay iyo golaha baarlamaanka iyo guddoonkooda iyo say waxu maareen ilaa hadda aniga horta 100% waa soo dhaweynaa safaradiisana waa bogaadinaa waa ku celinaa waa bogaadinaa wax badan loo baahnaayo ka qabtay hadda geeska Afrika oo dhan baasaboorkan anigu safri doonaa rajeynayna mar dhow hadii Ilaahay idmo ruuxaas oo dhan waxyaabo aanan markii hore ku talagelin oo filayna ayay ahayd waxaan rajeynayaa golaha xukuumadana inaan calaashan rabitaan group ama rabitaan urur ama rabitaan dowlad goboleed aan loo fiiri doonin loo fiiri doono dalka ayaa sabab tabixi kara oo dad maartay muhiimad calaashan dalku waxqabadka dalkaan muhiim u yahay weeshan hoggaan fiican oo yimaada xalkeedu ku jira hoggaan fiican haduu yimaado ummadaan waa raacaysa dhaqaale ay bixinayaan xoog ay bixinayaan siyaas waxay keenayaan xogtay keenayaan dhinac kasta dowladu waa kala shaqeynaya laakiin markii la waayo hoggaan fiican waxa weeye waa la isla dumayaa marka waxaan rajaynayaa in xukuumad macna loo kasoo dhex bixi doonto insha Allah maadaama koronaheena galay oo ilaa waaba hor waan noo sataxnaa hadda waxaan ka bilaabaynaa tababarka koowaad ka dhigayna kan insha Allah 2022 tababar ma aan gelin difaacadii koowaad ka dhigayna hadii Ilaahay raad idinka koow noqonaay saafalay rag horey dhowr jeer u soo maray oo ku jira hadda ay muuqdaan ma dhamaada tababar ciidan sidiisaba tababarku waa loo weynaada moogi laga weynaada askariga haddii darajo kastaba ha gaara tababar marar ka bixi maayo laakiin nanna waa ka faa'iidaya oo heerka la rabo gaari doona oo heer ilaa uu macallin noqdo heerka rabo u gaara nanna martaato ahaana weligiis waa ninka lagu ogaay waa wixii macallimiinta u sheegeen hore eeg wixii macallimiinta u sheegaan aan dhagiisa gelin qalbigiisana aan gelin war haddii marba askari Ilaahay kaa dhigay oo mustamacii aad ka soo dhex baxday oo aad soo doortay tiri anaga waxaan diyaar u ahay inaan ciidii calanka iyo dalka inaan u halgamaa diyaar u ahaa tiri ogow waajibaad badan baa korkaa saaran waa in qalbigaadi iyo niyadaadi maskaxda soo jeedisaa wey waa in wixii lagu sheegay maskaxdaada ay gashaa waay haddii wixii lagu sheegay inta dhagtaankaaga dhagta kale ay ka baxday eber waay aadna wax isu qabsan maysa oo waxa weeye waxba faa'iido maysa cidda kugu daashay oo macallimiinta ahayd juhdi ay kugu bixinaysayna waxba kama aad faa'idin cid kale oo wax u qabanaysayna ma ay jirta inta yarta ah waad kala soo cimi doontaan haddii Ilaahay yiraahdo ragna sida la rabay noqon doonaan ragna meeshii rag looga tagay fariisan doona